هيلابن إنك سبسكرايب تري هذا سياها كان هو ده حريرنا مالين ونكسا صاحب يال مالو البادوكا شوكتانا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومالين أحدا ما أنت أيو وركو وين عيارها iyo kala iibsigu iyo ciyaarii la ciyaaray iyo kuwa caawa la ciyaaray iyo magribka iyo maantaba ayaanu igi doonaayo xalay wal FA Cup-eynayo blow chelsea waxay ku adkaatay laba gool iyo ebero waxay garaaceen Tottenham Forest malaha morata weeriyahan galab galabkii ayaa shalay laba gool laliyo malaha morata wax laga yaabaa inuu iska baxo oo goolashiisii ugu dambeeyay uu dhaliyo loo maleynaya in asagu wax laga yaabaa inuu qayb ka noqdo heshiiska higuain milan ay kaga bedelanayso alvaro وجلسين أيكو غادرين سهيجواين مركا مورا تأيا بشال وح كليو أو الفارا لبا جول أيو دليو وحنا لبا دو جول بكعوي ويل كبريهن أي ميشن أت كودون دوني سه كولوم هاتسون ودو مركا لبا جول باي بلوكو أت كاتي ولبا أرسنال أو كانو كوب كيدو يهاي ولبا كوحد أوكو غادرين سبادن كوب كان إلينا أرسنال وحكاو كانو غادي يصدح إتو من جهة تاسو كبادن كوعها كلا بريحن لك أول إسكدب يمدهو بريء وإفا كاف كو كودو هاي إسكا غاد غادن جرين بريحن لك جيت كان أول قوذن السورة معنا أرلاذي لنا وضعت كاتي مركا دي بري بليو قلو أيو حتى جب ليو قلو سوى بريحن إفا كاف كاو ملاب نغضي بريحن لغوذن السورة يو معنا مدح اللو قد جيني يعني مركا سنات كواد كودو ما يزوتو كوب لان وحكا غا عما مدرون أو كو عما مدح تاير كان كو نسطو مركا إفا كاف كوال إسكوا يا بريحن بب غوارديولو وحن أركا يدها يو والله سيدي ليفبولو كلا فين لو عيارة يو إلا يا إيمان markan wal isku arkay koobkan oo asan hadda 13 jeer baheysta koobka FA Cup-ka United 12 jeer Chelsea 8 Tottenham 8 7 Liverpool Aston Villa 7 marka Arsenal waxay ku adkaadeen ciyaartoodii 7aadka kan ee koobka FA Cup-ka goolal gaaraya ilaa iyo 3 gool waxaa goolasho Arsenal dhaliyay ciyaartooda da'da yar ee Joseph Willock oo laba gool dhaliyay iyo Iwobi oo gool dhaliyo Arsenal iyo sagaashku waa iska Iwobiyeenaysa iyo Iwobi ولا هو ويلكي وينغري و هو بينه يوم بمالك هذا داركتون با باص يعم بو كهيستا هل دبا ما يونايتد ينو ولي هو ودان غولو شن عيارود غول با لا سي مريا ورعيدان واه واخ كلينيس اسكا دافيا قاي مانشستر مركان كابتيد وا ويناتاي او بريان وا راخيسريان موريون با وريرينيا كوخدا مويانه هدا وا كعسنتاي واخ لا ما قبان كاريو تاغريش مانشستر بريان وا كا يا قبان كاه يا مغالدا لا استاغي كارو مانشستر واخ كشغي كارو wal wala dagaalayaaba ayagu wax weeyaan bariyay wareersay wal la yaqaan laakiin markay ma taqaan labada bir isku toosan manchester rer manchester meel laga gala malaha sida arsenal oo kale weeyaan ayagu waa iska warbadan yihiin okay ba united laba gool bay ku kaga adkaatay kooxda raiden mata ayaa darbad jaza ama gool kulad ama rigor dhaliyay waxana mid laba dhaliyay lukaku oo bariyahan aad u kacsan markay united laba gool bay ku adkaatay anuu waan shakisanahay niyo shaki ma hanu warkan sirmaba ahanbe فرغوسن با جوغا جيدان واروانو وا شكي مره شكيبا مانشستر يونايتد انا حتى سولجر مو ذكلي ها ورني ما كانوا مانشستر تي هور يكون قرب امبا بريان لمي دو وا غرا عياني كل اي وحل لهي لكن امتحان كو وين توتنهام بركه مركا با الاركي دونا هدي مانشستر اي مانشستر كو سو نوقته يا هدي اي ما تقانا علمها ير باعسن سو الاركي دونا مركي تدوات كدبه توتنهام لا عياريا با لو سوغيا لكن داها كداشي سو وها كو جرا فرغوسن با كو جرا اسكا جرا نينكي قدغا غدال كو جرا كوخدو عاوني سنه كان الى مانشستر سنه كان فرغوسن با عاوني تكريم حل عياريت كان وحل ويل كان وا سولجر ويل كا ويان عيارتوغا و هان جري عاو با لري فرغوسن marka bariyana hata tobarku taga hata shaxd waxbu ka sameeya kullay markii ma taqaan xaalku isku xun yahay hata daah gadsan loo qaaday war furugsanow maxaan sameeynaa nimanka waa nahayaane war saha la sameeyo war furugsanow daah gadaashisa ku jira marka caadi kusan kuma ahan manchester united ee daah gadaashisa waxa ku jira furugsan warkaas sir ma ahan furugsan manchester wala shaqeynaya xil ciyaareed karo marka ciyaarii dhacay FA Cup kuwa ka bay ahaayeen oo wala wada badiyo kullay FA Cup kan baa wada doonaya city rotahan bay la ciyaareysa shanta galabnimo ee maanta liverpool se waa isniinta marka la ligu ayaa sidoo kale la ciyaari doonaayo real madrid waxay la ciyaari doonta kooda kubadda cagta ee Real Sociedad saacadu markay tahay caawa 8:30 daqiiqo ay ciyaari doonaan Madrid iyo Sociedad si la mid ah waxa ayuu ciyaari doona Getafe iyo Barcelona waxa ayuu ciyaari doona 10 ka habeenimo isha 4 daqiiqo ay ciyaarayaan oo waa ku 10 iyo rubi dhimane bariyaan Messi waxa isan wixii or ya qay odoga wixii isla ya qay bariyaan oo bay leeyin Barcelona wixii isna ya qay Barcelona marka kooxdu malaha wixii seere
kolay waa ka caawin arki doona waxa odagu sameeyo kolay odagu haduu ma taqaana uu laba gool dhaliyaaba wuxuu gaari doonaa 400 oo gool wali ka dhaliyo waxaan la yaabanahay waa ka wiilka dhalan doona ee la liiga goolinta taariikhdu Messi ka sameeyay gaari doona 400 oo gool ayuu gaari doona Messi caawa haduu ma taqaana goolashu labada dhaliyo waliba haduu hadrig dhalina kontan hadrig ayuu gaari doona markaas waxa hadrig ka dambeyn doona Messi Ronaldo oo kontan iyo hadrig xirfadiisa xul iyo kooxba dhaliyo halka Messi wada 49 hadrig uu leeyahay bal waa ka wiilka Arsenal u ciyaara ee Willock ayaa noqday daayarkii ugu yaraa Arsenal gool ugu dhaliyay ciyaaraha FA Cup-ka tan iyo Janaayo 2017kii markaas uu Aaron Ramsey uu dhaliyay ka dhaliyay gool West Ham isagoo Ramsey markaas uu jiray 19 sano iyo 8 maalmood kanu hadda wuxuu jiraa 19 sano iyo 138 maalmood buu jiraayo Willock marka taariikh buu sameeyay halka Callum Hudson-Odoi oo Blue ka tirsan isaguna uu noqday daayarkii ugu horeeyay oo laba gool u caawiyay Chelsea ciyaaray ciyaarayso tan iyo Scott Singler oo sidan sameeyay 2007-dii markaas oo Leicester uu laba gool ku caawiyay Chelsea ayaa lagu bartay inay soo dhaafaan wareega saddexaad ee FA Cup-ka mid kasto kamid Chelsea waxay soo dhaafaysay wareega FA Cup-ka wareegii saddexaad waa soo dhaafayeen FA Cup-ka 2020kii sanay la soo dhaafay tan iyo guuldaradii ka soo gaartay Manchester 1997-dii iyo 98-dii macnuhu Chelsea kuma haran wareega saddexaad ee FA Cup-ku sidaas daraad kuwii lataki se la soo dhaafay waaba dhaafayeen wareega ka mata ayaa 20 gool Manchester siiyey 4 ciyaar uu ciyaaray 10 waa dhaliyay 11 waa uu caawiyay Sanchez qudhiisu asagu waa fiican yahay oo 18 gool buu Manchester uu FA Cup ku dhaliyay 19 ciyaar uu ciyaaray 9 waa dhaliyay 9 waa caawiyay yacni 18 gool buu ku rug leeyahay 19 FA Cup buu dambeeyay uu ciyaarayo marka ninkii Solskjaer ahaa ilaa hadda 5 gool buu sii marayaa wallahi ilaahay waa gool weyn buu gaarayaa ninka kanu in Manchester ay 5 gool xir gaartay waa markii ugu horeysay tan iyo Janaayo 2018-dii akhbaaraadka maanta ee ciyaarahana waxaa ugu weyn Fabregas ayaa uu yilintu ka daadatay Fabri yilintu waa cisha kar waayay markuu waxa la ciyaaray kulankiisa 501 ee England uu ka ciyaarayo Arsenal iyo Chelsea uu ciyaaray 501 kulan oo xal waa macsalaamay Chelsea sidii uu jirkan ayaana badal lagu saaray ciyaartii Bridge walaa uu rigoro qasaariyay Fabregas dana waa uu yilintu qarsa kari waayay Allah banoonigana banoonina calaabo go'yaqay kamal daarigana calaabo maalintaad fiicantahay waa lagu jecel yahay maalintaad roontahay waa ma taqaana aad baa lagu rabaa laakiin maalinta duqoodu albaabka laga saaraya waa kay Fabregas oo yee maxay leh boos wuxuu ka agwaayay ninka lagu magacaabo Marussia Sarri kolay hadda waa tagay Fabregas oo macsalaamadii ugu dambeysay buu xalay Tyres Chelsea ka qaatay Fabregas 501 kulan uu ciyaaray oo Premier League Greece ku ciyaaray ciyaariisa 79 gool ayuu dhaliyay 146 goolna waa caawiyay kolay muddo uu halka jooga waa saa uu ku baxayo kolay ninka kan asagoo yar buu Premier League soo galay ama Greece soo galay maanta isagu weyn buu ka tagayaa laakiin magac buu ku leeyahay Fabregas ciyaaray Greece mana ka ayay dhawrka sheegayaan heshiis 3 sano uu la gaaray oo uu ku biiri doono xitaa halkaas waxa uu la biiri doona ciyaartoga Pepe ogowna Fabregas waa ciyaaryahankii sida dhaqsiyaha ugu badan ciyaaryahankii si dhaqsi ku gaaray 100 gool caawin uu ka sameeyo ciyaaraha Premier League waa ninkii ugu dhaqsiyaha badnaa taariikhda Premier League ee 100 gool dhaqsi ku caawiya ha 100 gool oo caawin Premier League baa laga sameeyay ninka waa qatar yaqay waliba waa ciyaaryahan kaliya ee 6 ciyaareed oo kala duwan 10 gool wax ka badan caawinaya Premier League goolashiisa warar kale maanta ku yeenayna ciyaaraha waxaa ka mid ah Alberto Moreno oo Liverpool u ciyaaray walaal ciyaamada ayaa kulanka Wolves oo maxay ilaa maalin wad Moreno wuxuu galay tababar kulab uu yiri Robertson buu iga doorbiday xataa fursad way sii way isagoo tababar uu saas wax ugu sheegay xataa habeen dambe waxaa laga yaabaa inuu ciyaaro Moreno baa leeyahay ciyaarta Wolves ay la ciyaarayaan Moreno Liverpool waa ka weynaatay markaan uu Robertson bay haystaan oo qatar badan waxa kale oo yeena maanta ciyaaraha weyn ciyaartu ugu Manchester markay shir ciyaarin saacad kadib waxay gaareen garoonka magaalada Manchester durban halkaa bay ka duuleen waxay aadeen Manchester ciyaartu ugu Dubai halkaas oo baryahan ay ku soo qoraysan doonaan oo yacni ama diirimaad ku soo qaadan doonaan oo Manchester laba gool bay ku adkaatay oo baryahan halka 4 maalmood bay hadda Dubai joogi doonaan cid marka waa loo soo qorxeynaya niidabana loo soo adkadhisayaayo baryahan Manchester waa la tootosiriya malaha waxaan Ferguson baba malaynayaayo ciyaartu ugu markaa waxa la yiri madaxa soo degsadaane hal la wada Dubai hal la geeyo ha soo qoraxaysane qabowga England baa dilay warar kale ugu weyn ciyaaraha waxaa ka mid ah Bolusic oo maan la weyday Chelsea la kula wareegtay lacag dhan 17.5 milyan ayaa ka hadlay dareenkiisa Chelsea oo uu xagaaga markuu dhamaado ku biiri doono Chelsea way gadatay Bolusic laakiin amaha uu ciyaari doonaa inta ka dhiman xilciyareedkan Dortmund maxay la horyaal bay u socdaan Dortmund wuxuu sheegay isoo ka hadlayay Chelsea inuu ku biiray wuxuu yiri waan ku kalsooni qabaa yiri Chelsea inaan kubadeeda fahmi doono aan la ciyaari doono halkaas waxaa joogay tababare aad u wanaagsan oo uu kala jeedo Sarri waxaanu ciyaartoogu sheegay inuu hubo in mataqaana uu Chelsea
qabsan doono markuu xilaladku markuu dhamaado uu ku biiro ciyaartoogu ayaa isna u rajeeyay taageerasha Dortmund markuu ugu dambeeyay uu ka tagi doono in horyaalka uu la qaado sanad ciyaareedkan laakiin wuxuu san qarsan in England inuu tago aad ugu dhararayo yaani wiilkan Chelsea baa gadatay oo Liverpool waa lagu garaacay wuxuu ku kalsoon yahay inuu Chelsea ku wax kaleyn doono akhbaaraad kale waxa ay inoogu weyn delight waxa laga yaabaa Paris Saint-Germain in laga dulqaado uu ku biiro kooxda kubadda cagta Juventus waa difaac ay ka soo ciyaaro aad loo doonayo halka Barca inuu ku kalsoon tahay in la wareegayso De Jong oo isna mid kale oo qadka dhexo ay ka soo ciyaara laba wiilba halka ka soo baxayo ay kisku khatar badan Morila ayaa markii ugu horeysay lagu daray kooxda Barcelona kadib markuu Barca ku soo biiray xilli ciyaareedkan bishii Janaayo intan la gaarin ba ku soo biiray dhamaadkeedii haddana ka mid noqday kooxda Barca Valencia ugu wareegay ayaa lagu daray liiska caawa Barcelona qayb kaga noqonayo isaga iyo Semedo iyo BK iyo Alba iyo Iglesias waxay caawu sharaxay difaaca Barca markii ugu horeeyay uu ciyaari doona Morila Barca Falferdina wuxuu ka hadlay arrimaha mustaqbalkiisa ku aadan iyadoo Barca ay raadinayso bedelkiisa xil ciyaareedka dambe oo tababare kale ay raadinayso haddana inta ka hor kulanka caawu wuxuu Falferdu sheegay in mataqaana la arki doono waxa dhici doona xil ciyaareedka soo aadan wuxuu yiri waxaan go'aansan doonaa mustaqbalkaygu markuu xil ciyaareedku dhamaado kolay hadii xaaladu ay fiicnaato waan sii wadan doonaa tababarimada Barca laakiin hadii xaaladu ay xumaato yaani hadii koob wax la waayo malaha waan tagi doonaa uu xil ciyaareedkan marka shuruud wuxuu ka dhigay hadii Barca xil ciyaareed fiican ay qaadato inuu sii joogi doono Barca laakiin hadii uu qaadan uu tagi doono sanad baa u buuxsamay Philippe Coutinho uu Barcelona la joogo kolay ninkan ay Barca kula soo wareegtay 120 milyan waxaan Liverpool mataqaana kaga soo qaateen shuruudo adag oo ay qayb ka tahay in Barcelona ay laba sano xataa wax ka soo doonin Liverpool saas oo ay tahay ninkan laguma najixin oo Barcelona waqti uu joogay aad ugu macmaamad badnaanin inkastoo 15 gool uu dhaliyay 44 ciyaar uu ciyaaray 10 uu caawiyay haddana laguma qanacsano Coutinho hal sano uu Barca joogo ciyaamada laguma wada tuurino wali waa galab yaani aad uma fiicna tobraha Paris Saint-Germain ee Tuchelna wuxuu kalsooni ka qabaa in uu bedeli doono fikradiisa ninka lagu magacaabo Rabiot iyadoo Barcelona leeyahay heshiis bay la gaartay Rabiot oo xilaladku markuu dhamaado ku soo biiri doona haddana Paris Saint-Germain wuxuu isku dayay inay qalqaaliso ninka kan waxaan uu Tuchel sheegay laga yaabo in xaaladu is bedeli doonto wuxuu banaay dhici karaan uu laga yaabo Rabiot inuu la joogu leeyahay Paris way ka star bilaaday Rabiot laakiin asagu wuxuu waa Barcelona leeysan yahayo Barca baa laga gubaya ha waa laga qaacinaya Barsan raba waa iska Barcelona yahay wiilkii dhan biishii mu jeedaba marka laakiin isku dayayni wali si cishtaan Liverpool markaana waxay doonayaan ciyaartoy kale oo weerar maadaama ay iska raacdayeen Solanke waxa laga yaabaa inay doonayaan baa leeyahay ciyaartoyga Turkiga Abdul Qadir Umar ha ebeley Maxamedeen in haddana waa kugu Abdul Qadirinayaan yaa u baahan bariyaan magacyadan kale iska gaaleediya bariyaan Umar iyo Abdi iyo Cali wax kaga qaadayaan Liverpool ba waa lagu Maxamedeen ma darti wiilka barmariin lagu garaacaya haddana wuxuu doonayaa inuu soo qaato wariyahan Turku u dhashay Ilaahay Abdul Qadir Umar ay soo qaadanayaan Liverpool baa leeyahay wiil saaritoba wiil qatar badan oo cajiib waa la leeyahay wiilka marka koob inuu ninka fasaxo wiilka turkiga baa la xirinaya la leeyahay De Bruyne wali xaaladiisu caafimaad inkastoo ficneen baa la leeyahay hadana wuxuu qayb ka noqon karaa kulanka toddobaadkan liiga kaabka sama finalkiisa iyo kan FA Cup uu ka qayb noqon karaa laakiin wali xaaladda De Bruyne waa laga shaki qabaa walaal waxay ka cabsanaayaan Man City inuu sanadkan Jamal Lewis uga xamili karo wiilka kan uu ciyaaro alla Man City dib ku haysto waa De Bruyne marba hadduu De Bruyne u ficnaan lahaayaa oo waxaan wax laga qaban karin bay ahaan lahayd Chelsea ilaa hadda waa loo diidayaa Callum Wilson Blue ilaa hadda Bartolomeu weyn buu yahay Wilson oo Bournemouth u ciyaara laakiin Bournemouth waa diidi warkaas waxay leedahay ee ma ahan ciyaartoogeyno ilaa hadda Arsenal qarkii u saarantaa baa leeyahay ciyaartooga Suarez waa warkan weyn ma hayaa waa ka yar Barca ka weyn ma dhiibaysaa ka yar bay idin siin kartaa waa Dani Suarez marka Arsenal wari qarkii u saarantaa baa leeyahay la wareegida bishan Janaayo ciyaartooga Dani Suarez oo wiil 40 jir ah illa hadda Manchester waxay doonaysaa baa leeyahay ciyaartooga Manolas oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Rome waxa kala yaab leh Inter way soo adkeynaysaa ka war xil ciyaareedka soo socda Robin iyo Godinba ay rabaan inay wada qaataan xil ciyaareedku markuu dhamaado oo sanadka soo socda Inter waxa laga dhigayaa meel shidan maadaama Bayern Munich iska raacdeenaysa Robin uu fariisanayo labaduba way isku darsanayaan Robin iyo Godin Allah Inter way soo adkeynaysaa ka waran xilli Milan ayaan way ciirsanayso la wareegada ciyaartooga lagu magacaabo yani Carrasco oo bari Atletico Madrid u ciyaari jiray u ciyaara hadda kooxda Dylan Yangving kooxda bay ka doonayaan Milan inay qaadato doonisa Carrasco halka sidoo kale Man City lagu warramayo shis cusub oo labada kulanti labada u sii xay kooxda kubadda cagta Juve si la midna Manchester derby ayaa dhici doona labada Manchester waxay isku hayaan ciyaartooga difaaca Fiorentina ninka lagu magacaabo Nicolo Milinkovic marka ugu dambeeyay waxa isku gabagabeynayaa maanta warbixinada ugu weynaa ciyaaray kuwa ka ahaayeen ninkii Sanchez shal markii la bedelay wareeray markaas uu ku fariistay kursiga ciyaartoyga ku fariisana oo maleeyna markii la bedelay baa wuxuu ku fariistay kursigii Solskjaer taageerayaashu qaar baan ka falceli waxay ilaayeen hadii maanta meesha Solskjaer ka joogo hadduu Mourinho ka joogi lahaa ama Ferguson ka joogi lahaa wixii ku dhici lahaa la ogaan lahaa ninka la yiraahdo Sanchez
taageerayaasha ayaa ku soo yaacay baraha bulshada oo sheekadan aad ugu qoslay. Mid ayaa wuxuu yidhi, Mourinho 9 bilood ayuu kaad kugu cabi lahaa Sanchisow haddaad kursigiisa ku fariisan lahayd, taageere baa yiri. Mid kalena wuxuu yidhi, Ferguson falkan wuu kugu imin lahaa Sanchisow, wuu yiri. Yacni Sanchis wuxuu qalday fadhigii kursiga, markaasuu ku fariistay fadhigii Soldier buu ku fariistay, tababarihii kursigiisa ku fariistay, wuxuu malaynayay inuu ku fariistay meeshii ciyaartoy ku fariistay. Marka la bedelo waxaa la yidhi, wallaahi waa lagu waad nasiib baad leedahay, haddii kursiga Mourinho aad isku fariisan lahayd 9 bilood kaad buu ku gelin lahaa Mourinho. Ku kalena wuxuu yidhi, Ferguson dad kursigiisa ku fariisan lahayd, Sanchisow lagu iibin lahaa. Bal maanta ciyaarihii waa nagay, taa nabadgelyo.